gabar koonfureed baa ahayd aniga iyo safiyo tusmana geel iyagu xataa isku meel kuma taaqaan soomaalinimaa isoo kicisay iyo islaamnimo iyo saaxiibtinimo iyo gabadhaas oonu saaxiib nahay ayaan ka diirooday oon ka qiirooday oon ka calool xumaaday gabadha waxa loo geysanay safiyo tusma geel iyagu xataa isku meel ma taaqaan waxa isoo kiciyey waa damiirka soomaalinimaa isoo kiciyey waxa maxay waxa maydka hees ka jiifjiifo ee ragba aan ahayn ee riyaha ah waa dadka meesha boora ma la leeyahay weligayna ma arkin anigu hargeysa oo dhan iyo waqooyi oo dhanba weligay cagta ma saarin gabar koonfureed baa ahay waxaase isoo kiciyey waxaase isoo kiciyey ilinta gabadhaa ka socotaa isoo kicisay soomaaliyadda ah ee muslimka islaamnimada iyo diirka iyo saaxiibtinimada iyo dhalashada iyo soomaalinimadan usoo kacay oo aan oga danqaday gabadhaa masaakiinta ah meheradii yaraydaay ku lahayd meesha xalay la gubay ee la ololiyey haarka kacdhiiga daaleeliyey haar gabadha u gurmadoo meheradeeda usoo celiyo lacagteedii usoo celiyo ka gubatay usoo celiya lacagteedii kas iyo maag baa meheradda u gurteeni kas iyo maag baa meheradda u gurteeni gun guni dhasha weeye kuwa la dhashay ee ku abtirsanayana meel walbay joogaan nacalad baa ku dhacday wax qurmuunka ah ee la dhashay ee isku reerka yihiin naagaha ah waxaasa hadda intay soo istaagaan bay niman qeyrkooda alla sheekaysan doonaan oo arrarda iska dulqaada gumaysiga iyo reerka aad xabsiga ugu jirtaan gun yahay gantoo dhashay ee lablabada ka samaysan awdal istee dadka degan oo dhan buu karbaashkayga ku socdaa xasbi illah caleeg waa maxay wuxuu mariya mise wuxuu maxay ka samaysan yihiin war wuxuu ma diira wax ma sixran yihiin horta anu waa ka shakeeyey xeyin waxaan xeyin waxaan lalabada fiirsanayo ma waxaanaa rag ah xilimaankoodii baa la xirtay oo xarsi ku jiro reer buu xiran yahay isaaq la dhaho iyo door la dhaho harayaa gunyaa guntu dhashay meesha ka kacana allah waaridkiin ku yaala xasbi illah caleeg intaasna waxaan oga soo harayaa qashinka qashinku dhalay ee nacasta ah ee dumarka ka liita orda surwaalada inta iska siibtaan duruucda xirta dee rag maliyadiini xasbila casaan dareemaya rag matiin anigu gabar koonfureed baa ahay adeer xumaantana ma qaato samaantii xumaantana waa kala aqaanaa inay gabadha gabadhiinii ahayd xilibaankiiniina xiran yahay wasaq wasaqi dhashay baa tiin miyaad hadli kartaan reer baa idin gumaystay reer baa idin gumaystay 2024 baad gumaysi ku jirtaan oo ilintii duufku saa idinkaga da-aya oo laydinku gumaysanaya ayna xor u ahayn meesha uu ilaahay idin siiyey waxa loo beeciyey loo gaday badda saylac ku taalo ya iyo lagu hayo baddaas wixii loo iibshay baa qabtiin soomaalida waxay tiraahdaa ma taqaanaa ishiisa laga arkaa ushiis inta laga qaada lagu garaacaa horta dhibka iyo dulmiga horta lagu waari maayo ciddii wax dulmiso iyadaa horta cirka roobka og gabadhaan miskiinta ah ee safiyo tusmo horta inta jeer ee la dhibaateeyey horta 1 iyo 2 maah cadad malah inta jeer ee weliba dhibaato keliya maahane xitaa sharafteeda iyo sumcadeeda lagu dheelay horta wax maanta lasoo koobi kara maah horta dadkan reer soomaalilan ani horta ma aqaano yani faquuqa heerkan la eg ee isku kala qadqaadayaan gabadhaan dhibka loo geystay maanta weliba aan dhehe isla xalay ilaa maanta sosilmidala dhexwada muuqaaladeeda waa daawataan u malayaa dabcan muuqaalka dad horta aad ku arkeysaanaba horta inaan falangeyn laakiinse ka hor waxaan rabaa bal horta gabadhaan walaasheen in dhibka maanta gaaray inaan horta la dareenno horta soomaalida waa dadka maanta daan dhihi karo maanta wax iyaga iskaaga cadowsan ma jirto gabadhaan waxaa lagu faquuqayaa waxay tahay somalilan iyo weliba khaasatan hadda reer somalilan ay ku faquuqayaan in gabadhaan qabiil langaab horta langaab wax laaya ma jiro landheer wax laaya ma jiro ina akramakum cinda llahi atqaakum marto balaasha horto sidaas horta aan u fahanno horto gabadhaan horta kolley reer somalilan iyagaan islehen gabadhaan iyagaan iska keenay annaga iyagaan iska keenay agdhow iyagaana iska keexigo laakiin gabadhaan reerka ay ka dhalatay sidaan aniga hadda xogta ku hayo aan horanna muuqaalada hor uga soo hadli jiray sanooyinkii lasoo dhaafay 2019 2020 wax 2019 wax ku dhaca ogeyn 2020 ogeyn 2021 ogeyn
tan iyo waagii uu cabdi cajuun u gafay oo weliba sida casha xumada ah
gabadhan intuu muqaalka ku duubay hadana baraha bulshada soo galiyay tan iyo maalintaas gabadhan tii qabsatay ilaa hadda way haysataa ilaa hadda way haysataa sababta aan u leeyahay waxay tahay gabadhan dulmiga uu ninkaas u geystay sumcad darada ah horta wixii ka dambeeyay waxa iska ahayd wax iska uun la sheegsheego uun laakiinse intaa haddii lagu daayo oo reer soomaaliya ay dhiilayaan waa ka gariireen wax ku dhacay gabadhan oo wax yacni raalican ka wada naxay ma aha oo fanaaniintooda ay ka wada hadlayaan maxaa dhici lahaa caraabtani ay baa loo sii qaatay waa loo gurbaatuntay waa taanuwi waxba iska dhacay muqaaladeedii iyo faaxishada la daba dhigay hadatanaa taagan waxaan ogay maal la weyto heeftan samaroon ee ficil la-aanta loo cadaabi doono qaarkood aad u malaysid maalin la weyto waxaan ogeyn xildhibaankooda maxamed abiib intii la qabtay ninanoo xasaanad leh oo maanta dunida meel ay ka jirto weligeed aan ku maqlay xitaa nin yacni xildhibaanaa la xiraa oo xasaanadiisu wato intii la qabtay la iska qabtay eerboorka asoo kasoo degay la qabtay loo dhaadhiciyay xabsiga ilaa ay haddeertaana cid meel ku sheegta aysan jirin ay ka aamusan yihin afka haystaan way ka aamusan yihin marka reerkan horto waa reer maanta yacni aan dhihi karno dulmiga heer in la dulmiyo la gaaray xitaa xildhibaanadoodii laiska xirxiranayo meesha horta xildhibaan maxamed abiib intii la xirtay xitaa rad iyo ruuxba meel lagu haya hataa aysan jirin hadda haddeertaan kula hadlaayo oo cid sheegata iyo cid maanta dhacdo xildhibaankeena xitaa u gadoodinayna u kaceena banaanbax u samayna xitaa aysan jirin oo muuse intuu iska tegay ra-oodal iskaaga tegay aad ogeydeen oo xitaa iska yani waxaa weye dhaanta tumanayay iska yani waxaa weye qoobciyaal iska sameynayay intaasoo dhan lasoo dhaweynaya muuse muuse lagu hay laakiin cid ka hadasho aysan jirin ma safiya tusmaa loo hadlayaa marka safiya oo fanaanad ah oo weliba fanaanad hadda aan ahayno laakiin gabayan iska shacab ah civilian ah ooga soo tagtay dalka dibaddiisa uga timaaday in dalka ay usoo guurtay waddanka ayad u dhalatay meesha ayad u dhalatay dhulkii u dhalatay usoo guurtay inay meeshaas ku nasarta bal ay maanta dhacda bal meeshaan aad leedahay dhulkan aad leedahay u timaaday miyaa loo hadlayaa ma shacabaa u kicido taas leedahay waa maya safiyo horta dhibka loo geystay yani waa dhib ilaahay uu ka dhayi karo muuse yani horta dulmiga iyo maanta dhaqanka xun uu kula dhaqmaayo meeshaan uu gacan bidixinayo ee weliba dhan siyaasad iyo dhan shacbiyadbu uu ku tutumanayo buudkii asagii wiilkiis uu kula tumanayaan horta ilaahay baa ka qaban karo laakiinse ani waxaan dhihi lahaa beesha samaroon hal talaan siin lahaa haddii xitaa aad garan weysa inaad iska celisaan oo aad leedihin qalin iyo buuggu macnaheeda lagu og yahay oo taariikhda markaad faanaysaan baad ku faanaysaan cilmi dunida maanta waqti cilmi soomaali ahaan marka loo fiiriyo waqti cilmi lagu faanay soomaaliya dhexdeed maka jirto qof walba wuxuu ku tashtaa inuu wax iska celin karo uu dhexdiisa u dhaho aniga waxba iska celin karaa haddii aasaan leedihiin waxaan la dhihi lahaa meel cilmiga iyo waxaa wey laga tixgeliya way jirtaa soomaaliya way badan tahay dhulka adinka aad leedihiin muuse usoo baraya soo cararo kasoo taga haddii kale waxaad samaysaan sidii ree khaatuma camal wax iska celiyo ciddiina laga taabta waa sharaftiina iyo ciddiga u dagaalama waa kii garaad jaamac garaad cali u lahaa u dagaalama caruurtiina u dagaalama sharaftiina u dagaalama dumarkiina ciddigiina u dagaalama waana run sida saxda ee dhabta ah in maanta muuse laiska celiya maahan waxba kuma laha waana sida isaga maanta markaad ka arga aad ka dareemi kartid muuse waa ninkiisa u socday dagaal waliba maanta iyo meel waliba uu damco maanta in soomaaliland u dhow waxbaad ka qaban kartaa wuu ku fashilmay wuxuu soo istaagay zero zero sababtu waxay tahay inta maanta muuse uu gogol intuu fidsado u damcay inuu yacni beel xoog iyo beel xeeladba inuu ku kale u damcay wuu ku fashilmay cvgiis maanta tu adiila waa la qorayaa muuse yani intuu fashilmay kow iyo labal ma dhihi karo laakiinse ree oodal waxay leeyihiin muuseoo fashilmay oo weliba haddana dadka kusii tuntumanayo ayaa weli anagana ogola inuu kusii tunto bal haduu ku tunto saa doonto ka yeeshee bal gabadha miskiinta ah kulle waanad arkaaye kuwo yacni wax soo wadaan oo wax iska celisaan lama tihiine waxaana dhihi lahaa muuse dhulka usoo faaruujiya oga soo taga dhulkaa oga soo guura hala dhoore oodal way guureen way ka soo cararay hala dhoor ileen meeshaan meel ayaga laftirkooda ma aha isaaqa ka baxsan waa idin isaaqi dhexdiise in la dulmiyo laakiin la dhaho waxaa maanta yacni ka hebroon beesha muuse ee waxaa weye looma talyaanka ah kuwan ayaa macnaha loo talin karaa oo yani sidii doon laga samayn karaa in la dhaho yani waxay ka mid tahay daciifnimada iyo weliba in laga arka shacabkiini maanta in la gumaado horta ani waxaan dhihi lahaa samaroon gabadhaas
horaan oo ugu gargaartay oo aad u ceeb qarisay oo ka wiilka inaad darkeed ah intuu guursaday oo 100 halaadi baarkabka uu ku bixiyay meel dhigistay oo ilaa hadeertaana uu ku faanayo oo wali uu leeyahay walaashii oo dadka oo macnaha ka dhex socday ayadu xumaad leh meelaha wajiga uu arkay xitaa haddana sidii oo kale wataa gabadhii aad ganacsigeeda maanta way fara maran tahay wixii laga burburiyay waxay la joogtaa malaha meel cilay soo fadhisaa indhay taagaysaa bal adinkii idin fadhisaaye saad ugu tali lahayd waa adinkii adinkaa ka dhex baxay aad u wasan dhimaaga ee leero garsiin.